Jambo, jambo bwana, habari gani? Nzuri sana. Wageni mwakaribishwa, Kenya yetu hakuna matata. En waxaanu imika joognaa dhismaha dabaqyada badan ah ee Nuur Plaza loo yaqaan ee ku yaal xaafadda Isli. Dhismaha waxa iska leh iyo dhismayaal kale oo ku yaal qaybo kale oo magaalada Nairobi. Shukri Nuur Aduuyo, shukri Mareykanka ku noolaan jirtay imikana waxay degan tahay magaalada Nairobi. Shukri walaal, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Thank you walaal, welcome. Shukriyey, waxaad ii sheegtay inaad dhismahan adigu dhistay, dhismayaal kalena aad magaalada ku leedahay. Goormaad bilowday hawshan dhismayaasha iyo xagga ganacsiga? Aboowe, horta qof lagu soo kariyaa ganacsi oo goorkaan bilaabay horta maan ku sheegi karabo. Markay anigoo yar aabbahay oo ganacsi ku jiro, waalidkay, waalidiintay, awoowahay, funaanad warshada, funaanada leh oo Shangani hadaan maqasho warshada Shariif Zeeno. Shariif Zeeno awoowgay ah. Warshada funaanadaha ugu weyn oo Soomaaliya ku yaalo. Shangani, xaafadda Shangani, haddaa xasuusato uu ku lahaa. Aabbaheena nin businessman u ahaa oo maqaayada waaweyn street dan oo Soomaali ku yaalo, gaar ahaan Muqdisho. Muqdisho ku yaalo uu aabbahe magac ku leeyahay Nuur Aduuyo. Marka qof lagu soo koriyay businesska aan ahay, ma dhahaayo businesskaas laygu soo koriyay, aan brainka ka keeni ma dhahaayo. Miya la iska dhaxlaa shukriye marka ganacsiga? No, I refuse that one. Ma la iska dhaxlo. It's talent oo Ilaahay ku siiyo waay. It's not a luck. Luck maaha. It's talent oo Ilaahay kuu qoray adiga. Gartay. It's not a luck. It's not a... Marka goorma loo ogaadaa inaad leedahay hibada? Hibadaas waxaad ogaan kartaa markuu Ilaahay ku siiyay, aad ku sii darto. aad ku darin, aad waxba aad qaba, adoo hibada leedahay, aa laga yaabaa inaadan maanta aadan moral ku hayn. Waa la isweydiiyaa shukriye, hibada iyo dadaalka faraha badan leh keeba fiican bay kula taadiga? Horta adigoona hibada aadan wadanin, haddaad dadaasha hataa waxba maaweyn ma keeni kartid. Waa hibad qofna kaama qaadi karo, qofna kaama istaajin karo. Adiga wuxuu adiga hibadaas Ilaahay kuu qoray, adiga unbaa helaysid. Suuqan markaa inta guryaha la dhiso deedna la sii iibiya, iminka siduu yahay guud ahaan waddanka Kenya, gaar ahaanna magaalada Nairobi? Gaar ahaan Isli. Isli qudheeda ka bilow. Gaar ahaan Isli. Isli qudheeda horta alxamdulilaa beryahan dhismaheena wax kasta anagoona lacagti haynin, hataa waxaan isku dayeynaa ganacsatadeena inaan sameyno effort aan weli gelino sanadkan. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo walaal, saad ii sheegtay muddo aad u dheer baad ku noolay gobolka Virginia ee dalka Mareykanka, waana dhaqaalihii adduunyada ugu horreeyay. Maxaad ganacsi xaggaa ugu samayn weyday Kenya? That's good question. Well, I love that question. Intaanan aadin Virginia, ganacsato heer Garissa loo jaan ahaan jiray, waxaan ka keeni jiray dhar Istanbul, Hong Kong. Qofka ugu horreysa Hong Kong aad ahaa anigoo yar, Hong Kong aan ka keenay dhar la dhahayo overlap skirt. Skirt overlap la dhahayo. Goormay ahayd markaa waqtigaas? At least 2000, exactly 2000. Way. Markaan keenay, aan Hong Kong ka keenay alaabtaas, Garissa loo jaan deganaa. Bishaas waxay ahayd bisha oo Christmas. December ahayd. Waxaan islahayn wax ka hel, waxna markaan calculate gareeyay lacagta aan helayay triple faa'iido, not 50%. Saddex laab aan ka macaashahay. Way. Su'aashaydii haddaan kugu celiyo walaal shukriye. Yes, say walaal. Mareykan baad ku nooleyd muddo dheer. Yes. Gobolka Virginia. Sax. Waa dhaqaalihii adduunyada ugu weyn. Meesha ugu fiican. Maxaa kugu soo celiyay Kenya? Marka aan compare gareeyay xagga iyo
adiga buu deganaan jirtay waa neighborkeega baahayd adiga Richmond aad deganid ma waa waa aragtay meeshaas asulida taalo Virginia dan Minnesota deganaan laha I believe I will create business way marka fursada halkan yeelan xagga Olympic leedo yes what Virginia iyo Minnesota you can isku compare garee kartaa adi ma aad bay kala duwan yihiin way kala duwan yihiin haddaan joogi lahaa inaan belief gareysanahay inaan create garee karo oo ilaahay inay la garab gal lahaa business halaal baan furay amba aan furay dar dehay marka ganacsigaagu wuxuu noqon lahaa mid ku jeeda Soomaalida Soomaal no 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 aniga international I love international ma jecli laakiin nasiibkeega ilaahay wuxuu ka dhigay islii waan try garee dukaan oo waxaan furay oo tileska iyo Kijabi Street oo hindida dhaxdoodan ku furay dukaan oo tileska lagu gadaayo oo naag hindi aan gurigeeda dhan ka kireystay marka markaan fiiriyay daway inaan isbixneynin en qaybaha kale Nairobi ee guriyaha ku leedahay marka loo barbar dhigo kan mekaanig joogne en oo 13 dabaq oo ku yaala Eastleigh ee keeba macaash badan ee horta kan hadda maanta aad fadhidid barita wala furaya officially wili lama furin wili hadda ma aan arkin sweet kiisa ana aanahi ka soo baxay wili ma aan arkin oo hadda wax cusub oo hadaan rajaynayo oo aan ku leeyahay rajo weyn aan ka leeyahay waaye bke waxaan rajo ka leenaa wax bakeleen you don't put effort en laakiin guud ahaan suuqo waxaad leedahay waa la wada qabaa miya waa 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 waxa horta business waan kaliye ii furan maaha umada waan leega horeeyay waana leega dambeyn doona en Kenya marka ganacsi laga sameeynaayo tusaale ahaan wadamada kale fara badan la aragtay maxay kaga duwan tahay badan weyn Kenya waxa waaye collection of people Kenya waxa waaye dad aad u fiican wa hosting the country Africa only can host human being marti gelin kara human being way wa human being it's not Somali only Kenya hosts waxay host gareya Congo Rwandese xafadahan deganahay all hal waxaad arkaysaa waa Kenyan mid waa Rwandese Congolese Italian American so marka waa meel kulmisay baad leedahay dadka adduunka of course lagu qalon maayo meel ma qaban kartid baan dhigi ka Tanzania aad hadda I tried Tanzania aniga familygeyga Tanzania uu deganaa oo sharifyadeeda ashraafteeda reerka oo weer hooyadeed Tanzania wax ka awreen business badan marka Tanzania waa sugaran weyn waa waa dad oo ansuriid waa discrimination Kenyan wuxuu ku fiican yihiin qofka bini'aadanka alxamdulillaah ilaahay baa nasii anaga dhulaan ku leenahay waa taas waa eenu interaction yihiin eenu interaction inaan half of dhulkeena from Garissa ka bilaaw ila anaga leenahay ayagoo dad respect ino hayaan ee haddana humanity ga ay ku fiican yihiin Kenyatiga waxay ku fiican yihiin shukriye marka in lala noolaado dadka Kenyaanka mise in ganacsi laga dhex sameeyo oo ku fiican yihiin okay aan ka dhex Cabdi qof aadan la noolaan karin ganacsi ku sameyn karta waa runta yaa walaal ku sameyn karta waa fast of all ayaa dagtahay ba ganacsi laga sameeyo South Africa oo kale oo dhibaatooyin xog leh loo geysto very bad haddana de ganacsiga waa socdaa aha ma socdo waxa waaye har atagay ku nool yihiin wax oo dad waxaad helaysid haddaad fiiriso riskiga aad noloshaada gelinaysid ha ka sii daran South Africa dad hadda ii tilmaanto marka boo Kenya shukri nasiib wanaagsan ma ku rajaynayaa khayr ba ku rajaynayaa qaybtan dambe ee barnaamijkeena Hirar iyo Kenya waxay idin ka imanaysaa kaynta caanka ee Karura Forest ee ku taala bartamaha magaalada Nairobi. Qaybtan dambe ee barnaamijkana waxa marti igu ah Axmed Xaashi
oo isagu kamida aqoonyahanada siyaasiyinta ee dhalinyarada ee Soomaalida Kenya. Ahmed waxa uu hore u ahaan jiray afayeenka wasaaradda amuuraha dibadda ee waddanka Kenya. Qaybtan dambe waxaan ku eegaynaa taariikhda fog ee Soomaalidu ay ku leeyihiin waddanka Kenya. Marka laga tago Soomaalida ku dhaqan gobolka Waqooyiga Bari ee waddanka Kenya, waxa jirtay Soomaali kale oo iyagu ka soo haajiray deegaamada kale Afrikada Bari oo waqti imika laga joogo 100 sanadood in ka badan u soo haajiray waddanka Kenya. Iyagoo inta badan u yiman jiray inay ganacsi la sameeyaan dadyowga ku dhaqnaa waddanka Kenya. Ahmed Xaashi, su'aasha ugu horreysa ku weydiinaya waxa weeye, muddo intee lagba horta lagu qiyaasaa in Soomaalida waddankan u soo haajirtay ma aha kuwa waddankan ku noolaaya ku dhaqnaa, laakiin kuwa u soo haajiray ay joogeen dalkan. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Cabdisalaan, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay inaad maanta wareysiga naga qaadid. Sharaf weyn baa anaga ay tahay. Halkan af Ingiriisi baan ku hadalna marka wareysigan laga qaadayo. Marka aniga maamuus weyn bay tahay in afkeeni hooyoyin ka wada hadalno. Aad baan ku salaamayaa adiga. Haddeer Carabka waxaad ku dhufatay Karura Forest. Waa tan dee waad arkaysaa rainforest-ka meesha yaala, waa meelaha ugu caansan Afrika. Odayaashii ka yimid dhulkii markay soo galeen rainforest-kan baa ka buuxa dhulka. Wimka wax badan baa la dhisay oo magaalay noqotay Nairobi. Laakiin Nairobi waxay ahayd tuulo aad u yar. Asaasayaashii Nairobi ayay ahaayeen odayaashaasi. Waa odayaashii Soomaalida? Haa, odayaashii Soomaalida. Nimankaas intaanuba isticmaalku halkan iban ayay berbera ka dhoofi jiray. Waxay soo mari jireen xeebtan Soomaalida ilaa iyo Mombasa, Darsalaam, meelahan xeebtan oo dhan way soo mari jireen, dooni bay ku soo mari jireen. Waxaana ku soo mari jireen Luk from Hargeysa, Burco, Laascaanood, Ceergaabo, Boosaaso, halkaasay ku soo haajiri jireen. Maxay ku soo dooni jireen markaa waqtiga? Waxay dadku moogtahay hab nololeedka markaa jiray intaanu isticmaalku yimaan, dadku de way macaamil bay lahaayeen. Qabiiladan Afrikaanka ah taariikhdoodu de may bilaabin markuu ninkii cad waddanka yimid. Dee waxba ka hor baa jiray, taariikh baa jiray, dadku lo' bay ka iibsan jireen Masaayda halka jooga. Masaayda waa beeshan anigu ku dhex koray oo aan ku barbaaray awoogay iyo nimankii anigay dhalay Ceergaabo kasoo jeeday ayaa halkaa degay. Buurahan u dhow waad aragtay Karen adigu, buurahan u dhow ee Yuflow daalay nin walba de reer Burco banaankeeda bay soo dooteen, reer Ceergaabona buurtii soo dooteen, nin walba meeshuu ka yimi ayuu wax u eg ayuu raadsay. Taariikhda Cabdisalaan halka yaala, marmar baan iscanaanta maxaad siyaasadda u gashay oo maxaad wax u qori weydiin. Taariikh aad u facdheer baan ku leenahay halkan. Waxaa ka mid ah taariikhdaasi dadku waxay aaminsan yihiin inaa 100 sannadood, inaa halkan 100 ama 150 sannadood wax u dhow inaa halkan la yimi oo la degay. Ka hor bay raggii raggaa dhaleen halka soo mari jiray. Adiga qudhaad Axmed, waxaad ka soo jeedaa soo maaha da'dii saddexaad ee qoyskiina ee waddankan ku dhalatay. Waa sida awoogay halkan buu yimi isagoo 14 jir ah. Waad garanaysaa dhulka berigaasi inaa Cabdulla Xasan Allaah u naxariistay sayidkii. Dhib badan baa daraawiishtii, dagaalkii daraawiishtii ahayd iyo dhibkii Ingiriisku dhulkii ka keenay ayaa la qaxay oo 4 geesood loo kala booday. Aniga awoogay reerkiisa ayaa daraawiish ahaa, marka rag badan baa laga laayay. 2 nin baa xaday, isaga iyo walaalkii ka weyn. Walaalkiina wuxuu tagay France First World War-ga, odayguna halkan buu yimi. Aabahay baa ku dhashay, anaa ku dhashay, aniguna waxba ku dhaqan. Gartay Axmed, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo marka laga hadlayo Soomaalida aad tilmaamayso ee waddankan u soo haajirtay waqti 100 sannadood ka badan ka hor,
xoogood waxay la socdeen soo maha Lord Dalamee company East African company la oran jiray ee wadanka Kenya Ingiriiska u qabtay waxa soo degay beelihii maanta Soomaaliland jooga sida u dhayihiin cid walba halkan way soo galay laba reer baa ugu badna beesha dhaxe iyo beesha hartida laakiin waxa askar u ahaayeen soo maaha Lord Dalamee ana ku sheegay Lord Dalamee baa hargeysay ugaarsanay nimankii halkan mari jiray ka hor Uganda iyo Kenya iyo ayaa waxay ku yiraahdeen Lord Dalamee war meel ay bahashu ka buuxdo anaga ku geeyneyna halka wax badan ma jiraan kale anaga ku tusayna ma way ka buuxdo halkan Uganda iyaga markaa soo horkacay iyaga soo horkacay iyaga keenay Dalamee halka inama keenin anaga keenay dadku soo wada noolaayeen marka dadkii qabiilo badan ba meesha ka dad ba India laga keenay dad ba laga keenay Seychelles dad ba laga keenay waqooyiga Soomaaliya dad ba laga keenay Carabta multicultural baad laakiin ha baysu iyada dadyo fara badan ha aad yaad marka ingiriiski markuu yimi xukuumad buu ka dhistay meesha wuxuu bixiyay colonial Kenya halkan meesha ay kukuyadu joogan waad arkaysa Karura forestan hadii aanu ma ka tagno Mount Kenya quruxdeedii baad yaabi doonta halkaas ay qaxwo iyo shaah ku beeran oo mashiina ka keenan England qaxwadaas iyo shaahas ayay railway-giina dawaa dhisan ilaa xeebta Afrika imika haddaad u fiirsatid wadan walba waxay leedahay railway oo gudaha ka bilaaba xeebtana taga micnaheedu waxa weeye resources-ka wadanka inta la qaato xeebta la saara marka railka la saara marka saal geynaya xeebti xeebtina waa laga dhoofinayay London ba la geynayay Afrika oo dhan meel walba waxaad arkaysaa line kana markaynu ku soo noqono dad yoga faraha badan leh jeegtay axmedow in ingiriiska uu isugu keenay halkan qaarkoodna sida tilmaantay ay kaba soo horreeyeen sida u wada noolaayeen wallahi meeshani meel cajiiba weeyaan waayo ingiriiskii sharci buu leeyahay sharcigina uu takooray dadkii ragna wuxuu yidhi waa dad madow native ah ragna waxa la yidhi waa hindi ragna waxa la yidhi waa carab ragna waxa la yidhi annaga ingiriiska dadka ugu sareyna ee idinkuna dad diyowga hoosta abaatiin marka dadkii soomaalida ayaa la garan waayay meeshii geli lahaayeen hindina ma carabna ma native kiina soomaalidu waa diide waxay u diideen in la takooro dacidida raali kama ahayn waliba dadka soomaalida xurriyadoodii in laga qaado waa meelaha aad ku dhacaysaan haddaad gashid amuraha marka waxaa la sameeyay xisbi halkan 1919 ilaa 1910 xisbiga waxaa loo oran jiray isxaaqiya waxay ka dagaalantay poll taxka taariikhda anigu ma samayn anigu beesha dawaa ku dhashay the decision kaasuna hadda anigu ma joogin marka beeshada ay ku dhalanayay taariikhda uu baan anigu ka hadlayay marka waxaa dhacday poll tax-kii way ka dagaalameen awoogay Cali Xaashi waa cashuurtii ahaa poll tax-ka dadka laga qaadi jiray koodi baa loo jiray marka awoogay Cali Xaashi baa secretary general gudoomiyana waxaa ahaa chairman-ka waxaa nin loo jiray Allah yarxam Ciige Muuse marka waxay ka dagaalameen inay bixiyaan poll tax-ka native-ka maxkamad bay dadka Ingiriiska geeyeen waxaa la yiri sax baa tihiin ma bixinaysaa poll tax movement baa loo jiray oo liba rag badan wax ka qoray markii dambena dhaqdhaqaaq baa bilaabay xurriyadda beelihii Soomaalida xoog bay ugu jireen xurrimadoonka xurriyadda ha adeerkay Maxamed Xasan Jabeli nimankii lixdii nin ee wadankan xurriyadda soo dhaliyay gurigiisa lagu qabtay isagana waxa lagu xukumay in la dildilo ninkaasu nin odayr reer cargaaba buu ahaa aabihii baa halkan imi isaguna halkan buu ku dhashay waa nin aada u magac weyn oo Maxamed Xasan Jabeli baa la oran jiray marka taariikhdu Cabdi Salaan lama koobi karayo taariikhda halka ka jirta
een meelaheeba ugu badnaayeen oo ay ku noolaan jireen marka dadka jeegayse Soomaalida ay u soo haajiray magaaladan cid walba waa joogtay khaasatan Nairobi dan dadkii reer Waqooyiga ka yimi iyo dadkii reer Puntland ka yimi ayaa xoog u joogay magaalada halo kala badnaado laakiin labada reer waa joogeen Northern Kenya xooga Soomaalidana meeshii jirtay closed district ba laga dhigay waxa mamnuuc laga dhigay inay soo galaan dhinaca wala kala ilaalinayay Soomaalida inay isarkaan Tana River kan markaysa Soomaaliya u dhaw ayaa dadkii Soomaalida meesha jooga loo diiday inay soo gudbaan isticmaal rabbani ayaa meesha ka jiray dadyoogii Soomaalida halka jooga waa ka dagaalameen arrinkaas waa diiday xornimadoonka wadankana waa ka qayb galeen magaalada Nairobi aniga cid igama xigto Jambo, jambo bwana, habari gani, nzuri sana, wageni, mwakaribishwa, Kenya yetu, hakuna matata.